Waswaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanada 2022-ka. Ku soo dhawaada warka waswaxnimo ee shabakada Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Media, Media. Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ku sugan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaas ka wada kulamo xasaasi ah oo la qaadanayo mas'uuliyiinta dowlad deegaanka wax garadka siyaasiyiinta dhalinyarada ka soo jeeda beesha ogaadeen ee uu ka dhashay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa markii uu Muqdisho ka baxay wuxuu aqoomada dowladda kala baxay lacag gaaraysa 300,000 oo dollar, taasi oo ugu talagalay in safarkiisa sahay uga dhigto. Haatanna waxaa la soo sheegayaa in ra'iisul wasaaraha dalku dib ugu soo laabtay bangiga dhexe ee dalka isla markaana uu soo dalbaday lacag gaaraysa 500,000 oo dollar, sida xogo hoos oo xasaasiya aan ku helnay. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa la soo sheegayaa in lacagaha cusub uu ka soo dalbaday bangiga dhexe ee dalka uu doonayo inuu siiyo qaar ka mid ah ehladiisa, isla markaana intuu ku sugan yahay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida qarashkaasi oo idil uu halkaasi ku bixiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warhelay arrintani ayaa la soo sheegayaa inuu aad uga xumaaday kadib markii ay la yaab ku noqotay in lacag gaaraysa 800,000 oo dollar ra'iisul wasaaraha dalka uu doonayo inuu ku bixiyo beeshiisa, isla markaana socdaalku ku jooga deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida qarashkaasi oo dhan uu isticmaalo shakhsiyaad ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ayaana arrintani waxaa la soo sheegayaa in ay dadaal ku bixiyeen inaysan warbaahinta ka warhelin, isla markaana si hoose lacagaha si ra'iisul wasaaraha dalka uu isticmaalo, taasi oo keentay in fil Soomaaliya shakhsiyaad ka tirsan oo xafiiska madaxweynaha qayb ka ah ay xogtan la wadaagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo sheegayaa ilaa iyo hadda inuusan tallaabo qaadin, isla markaana ra'iisul wasaaraha dalka uusan kala hadlin arrintani, balse aad uga xumaaday lacagta intaasi dhan in Xamse Cabdi Barre uu isticmaalo qancinta beesha uu ka dhashay iyo socdaalku ku joogo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo sheegayaa in ra'iisul wasaaraha dalka markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inuu kala hadli doono arrintaasi, isla markaana wax ka weydiin doono sababta keentay in lacag dhan 800,000 oo dollar uu safarkiisa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isticmaalo, isla markaana lacagahaasi badi ay ku baxaan beesha uu ka dhashay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo haatan si aada uu waqti ula qaadanayo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Marka laga soo tago lacagahan badan ee ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu isticmaalay safarkiisa, ayaa xogaha kale aan helno waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka shakhsiyaad badan oo ka tirsan beeshiisa una badan dhalinyaro uu doonayo in shaqooyin muhiim ah uu ka siiyo wasaaradaha dalka iyo xafiiskiisa magaalada Jigjiga. Markii uu ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka ayaa la soo sheegayaa inay soo raaci doonaan ku dhawaad 200 dhalinyaro ka soo jeeda beesha ogaadeen, isla markaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fursad shaqo uga abuuri doono. Wixii war ku soo kordha arrintani daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodo leh waraali ka noqdo. Markana haddii aynu eegno kulamo xasaasiya ayaa ka soconaya fila Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ka soo sida bilaha Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa midowgii musharaxiinta ee ka soo horjeeday dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka, dagaalka adag ee lagula jira Al-Shabaab, iyo sidii door wanaagsan dagaalkaasi looga qaadan lahaa oo hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muhiimad gaar ah siinayaa in dadka Soomaaliyeed uu ku qanciyo sidii dowladdiisu ay uga garab siin lahaayeen dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulamadan ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa albaabada ay u xiran yihiin, isla markaana warbaahintu ay ka tahay dibad joog. Kulamadan ayay fila Soomaaliya u aragtaa kuwa muhiim u ah
كعدون كاكسعون يهاتن قدها دالك حسن شيخ محمود يا دور كي مالينيال الصودا في كوهن جابا يي إن دولدي سوي كاقو أنت هيدقال كاللوغولة جروها الشباب وحن حقوه صان هلاي شيقيان إن كلان كان حسن شيخ محمود يسيقو يري سياسيين توح قرد كاسشماليياد يحبنا كاترسن ميدوغي مشرحين تدالك قناع ستو ترياش عيدا ماذا وكلا هادليو إن لعنا قبطي يا الشباب ودقالها وقوب بدن يا الشباب يا كومدو ذا كرد عيا lagu hortago kulamadan ayaa la sheegayaa in saacadaha soo socday ku biiri doonaan xubna ka tirsan milkiilayaasha shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala gudaha dalka kuwaas oo filo Soomaaliya ay ku soo rogi doonto cunu qabateen ka dhana dhaqaalaha Al-Shabaab ay siyaan kulamadan ayaa la soo sheegayaa in marba marka ka dambeeyso wajiga cusub ay yelanayaan kulamadan ayaa haatan daba soconaya kulan dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada dhuusamare kaasi u dhaxiyay 12 qabaail ee dega deegaanada agal mudug madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudla wuxuu seeno ku sugan deegaanka Raagaceele ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii ay u qabsan lahaayeen degmada Aadan Yabaal oo asliga ugu weyn ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeelaha Dhexe ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayuu tilmaamay in haatan ay joogan deegaanka biya cade ayna ugu sii gudbayaan mirtaqwo kadibna ay u sii tallaabi doonaan eelbaraf iyo eeldheere halkaas oo ay ka galayaan Aadan Yabaal oo ah meesha Al-Shabaab ay ka soo abaabulaan dullaanka ay ka geystaan gobollada Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe madaxweyne Cali Guudla Xuseen ayaa dhanka kale tilmaamay in ciidamada dawladda ku sugan Hiiraan iyaguna xadka ka soo tallaabayaan si Al-Shabaab nolosha loogu qabto oo aysan u baxsan isaguna sheegay in gacanta ay ku hayaan saddex shabaab oo shalay lagu qabtay howlgalkii laga sameeyay deegaanada gobolka Shabeelaha Dhexe hadalka madaxweyne Cali Guudla Xuseen ayaa imaanaya xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen deegaan badan oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hoggaaminaysa howlgalka ka soconaya gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegay in la wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Galeef, Warciise, Qordheere iyo Jilabley kuwaas oo dhammaantooda ku yaalla inta u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceele xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo dhawaa haatan ku sugan caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka hadlay abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka soconaya halkaasii oo dhawaa ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in loo midobo dagaalka kooxdan si loo wajaho loogana saaro gudaha dalka wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in gudaha dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay gurmad inay toos uga qayb qaataan dagaalka ay wado dawladda Soomaaliya isagoona fariin u diray Puntland iyo Somaliland xildhibaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay labada maamul ee Somaliland iyo Puntland in garab istaag ay u muujiyaan dadka shacabka ah ee la dagaalamaya Al-Shabaab isagoona ka codsaday hub iyo ciidan inay u soo diraan deegaanada lagu dagaalamaya kooxda Al-Shabaab gudahan daawadayaal inta ayaan ku soo afmeeriyay warkidka daawanaysan channelka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo Sirta Media Sirta Media Sirta Media